guddoomiyaha banka dhexe somalilan cali cabdilaahi daahir ayaa waxa uu ka qayb galay shiraesi si wada jir a usoo qabanqaabiyeen banka dhexe waddanka bahrain hay-adda a a o f i iyo banka horumarinta islaamka oo furmay toddobiyi labaatanka nofembar laba kun iyo labaylabaatan manaama bahrayn shirkan ayaa waxaa ka soo qayb galay ergagaadaysa ilaa shan boqol oo xubnood oo ka gara socday hay-adaha maaliyadeed ee xubnaah ka ah hay-adda a a o i f i hay-adda daccountin anorati organization for islamic financial institutions ee loo soo gaabiyo e a o i f i taas oo ay ku midaysan yihiin in ka badan shan iyo afartan dawladood soona saarta hagayaasha halbeega uu ah hay-adaha maaliyadeed ee ku shaqeeya shareecada islaamka kaasi oo maanta baanka dhexe ay somalilan noqday xubin buuxda oo ka mid a waddamada ku midaysan hay-adaasi kadib markii uu buuxiyay dhammaan shuruudaha looga baahan yahay ka mid noqoshada hay-adda a a o i f i intii uu shirkani socday waxauu banka dhexeelaya somalilan heshiishyo kala duwan la galay hay-adda a a o i f i kaasoo kale ah heshiiska koowaad e in banka dhexeeyaya somalilan noqdo goob lagu galo imtixaanaadka fllowship programiska si loo kubciyo dhanka aqoonta e certificate shareeca arvisor anorator b certificatlamic rofessona accountant c certificates rofes an financial acquounti standars heshiiska labaad a in hay-adda a o i f i la dhisto baanka dhexe ee somalilan guddida culimmada centraal shareeca suberfisorsport ee uu yeelan doono banka dhexe b in baanka dhexeee somalilan iyo hay-adda caalamiga ah ee a a o i f i isa kaashadan dhinaca cilmibaadhista c in hay-adda caalamigaah ee a, a a o i f i ايو قبطو برنامج شكرو قاضية تياد الشقالها بانك دحي سوماليلان قولد عنابي ام ام تي في واو واسبولك زوف يا عيسا حيو واتكيش يا سماه ما شاء الله سيح معاك كشو بصي واحد كشو بتحيل مفرن طبان دولار بات كشو بانكرتها شان بات كشو بانكرتها شان يتون بات كشو بانكرتها لابات تن كشو بانكرتها